كدي مركي اي سامين كو يشان سو سعود كدد وينها اي قاديد بابورتا سيشار ادراها اللو ديغان ايو حريرها ودوين كاقايبا كاميدا دانتا وقوي اي مغالدا قال كعي اي دولود قبلت كبوتلان كوا او مراكي قارسا وبا شلال اي لباتوين كاليو امنيغا سامين كو يشا ايا وحا ماانتا ايدا كان نبت قليدا ودوين كقبل كمودوك اي بوتلان وحا اي كبلابين magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug howl la xiriiray wax ka qabashada caqabadaha laga cabanayo iyo dabagalka gaadiidka aan lahayn sharciyada aqoonsiga gaariga ee taariikhdu ay ka mid tahay sidoo kale aan lahayn warqada fasaxa wadamarista ee saddex biloodlaha ee dowlad goboleedka Puntland taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland Awil Maxamed Igaal oo la hadlay warbaahinta intii ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ayaa digeyn u diray baabuurta aan lahayn taariikhda iyo darawalada xawaaraha badan ku socda suuqa iyo goobaha mas'uulka ee bulshadu ay ku badan yihiin insha Allah waxaan rabnaa inaan laba jibaarno sida hadda horay ugu degnayba waxaan hadda isha ku haynaa gaadiidka bila taargada ah iyo gaadiidka meelaha xun dhiganaya oo aan nadaam salayn oo iska dhiganaya laamiga dhexdiisa iyo dadka raba inay ku ganacsadaan wadada laamiga intaasaanu hadda gacanta ku haynaa hadda dad badan baa xirxiran kuwana hadda waa maaragtay ciidanku waa ku hawlan yihiin waxaan uga degaynaa dadweynaha oo ku celcelinayna qof walba gaarigaaga ka taxadar dhiga meel ku habboon una soco si nadaamsan oo wadadu sharcigu ogol yahay wadadu magaalada gudaheeda qaabka loo socdo iyo banaanka malaha goob baxsan tahay isma leh waxa weeye gaarigu waa inuu xawaaraha dhiba markuu magaalada dhexdeeda marayo nidaam loo socdaa jira nin kastoo darawal waa u degnaa degniin baan siinaynaa in dadweynaha iyo waxa weeye magaalada si habsami loo socdo gaari walbana la ilaaliyo meesha la dhigayo ciddii dhigta laamiga iyo isku socodka dadweynaha ciddii jidgooya u dhigata oo gaari ku goysa tilaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Galkacyo ee Puntland ayaa bogaadiyay shaqada ciidanka nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland ay ka bilaabeen Galkacyo iyagoona sheegay in ay dhibaatooyin ku qabeen gaadiidka sida xawliga ku dhex maraya gudaha magaalada Galkacyo iyo ciriiriga faraha badan ee ka jira suuqa weyn ee magaalada Galkacyo halka oo gaadiid fara badan ay ka dhigteen bosteejo laga raro ku faraxsanahay sida taraafiga u shaqeynayso taliyaha cusub hadda loo magacaabay Awil Maasha Allah si wanaagsan buu gobolka uga shaqeynahayaa aad baan ugu faraxsanahay maasha allah shaqadiisana allah ku garab galo annana waa soo dhaweynayna waana la garab istaagana waana la shaqeynayna dadka bulshada waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan taraafikada oo amnigana laga wada shaqeeyo jidkana laga wada shaqeeyo cawilna aad buu mahadsan yahay cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya Galkacyo.